waan daawadayaal waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin aad u xiiso badan oo ku saabsan lamaanayaal si weyn laysugu xamanayay oo haatan la sheegay inay kala hareen waana Krishma Tanna iyo Piral Vaburi oo dhammaantood aad ku taqaanaan aflaamta musalsalaadka. Muddo badan ayaa laysla xiriirinayay oo haatan waqti xaadirkan waxaa la soo tabinayaa in Krishma Tanna iyo Piral Vaburi ay haatan wada shukaansigoodii uu beerdaroobay. Waxay isla wadaageen dhanka shaashadda marka ay noqoto filimada musalsalaadka. Weliba waxaa aad loogu xusuustaa intii lagu guda jiray musalsalka caanka ee Aargudasho ama Naagin 3 ama Naagin qaybtiisa 3aad. Waxaa hadalahayntu ay ahayd in ay dhowr milimitir isku soo jirsadeen oo ay dareen jacayl wadaageen, balse waqti xaadirkan arrimo kale ayaa ka soo baxaya oo ku saabsan xiriirkooda. Xiriirkooda oo aad u wanaagsanaa iyagoo ahaa kuwa bandhigyada wadaaga waxay sidoo kale ahaayeen kuwa fursado iskugu hela wada kulan iyo wada joog iyo wada sheekaysi farxad wadaagisa. Haatan Piral Vaburi waxa uu isagu ugu yiri ama uu ka dhahay ereya naxariis leh Krishma Tanna, hase ahaatee waa markii lagu jiray mid ka mid a wareysiyadii laga qaaday. Wararka waqti xaadirkan India ka imanaya waxay sheegayaan shukaansigii Krishma Tanna iyo Piral Vaburi in aanu sii socon doonin, waxaana la leeyahay waa uu burburay. Wararka waxaa intaa ku darayaan sababta uu u burburay in ay tahay Krishma inay doonaysay guur, hase ahaatee Piral Vaburi uu ahaa midka aan diyaarka u ahayn weli inuu guursado. Si kastaba, mustaqbalkiisa inuu ku degdego ma rabo waana sababta keentay in xiriirkooda uu burburo, maadaama atriishadii jacaylka muddo la jiraysay ay go'aansatay in lasoo gabagabeeyo jacaylka bannaanada lagu jirayo oo laysla yimaado qolka si markaasi loo wada noolaado. Haatan waxaa la sheegayaa inay kala hareen. Dhanka shaqada labada jilaa markaanu eegno, Krishma Tanna waa atriisha musalsalaadka jisha dhowaan waxay ka soo muuqatay barnaamijkii Qaatroonkii Qilaadii oo ay ku guulaysatay Niyaa Sharma, inkastoo ay ku dhiiratay in ay koobka xagaaga markaasi qaado, laakiin waxaa ka hormartay atriishadaasi. Dhinaca kale waxay ka soo muuqatay muuqaal muusig ama hees ah oo ay jiraysay oo iyadana markaasi ay waxqabad ballaaran dhowaan ku muujisay. Dhanka Piral Vaburi, isna haddii aanu jaleexno, waxaa ku guulaystay qulub aad u fara badan iyo qalbiyo badan kadib markii uu jacayl wanaagsan la jiray ama uu ku soo jiray musalsalka Bebana Piyaar, kaasuu ka soconayay telefishinka Colors TV. Haddaba, xiriirka lamaanayaashan in ay burburo sideed u aragtaa daawade? Qeybaha hoose ee komitiga ayaad nagula wadaagi karaysaan. Maxaad ka dhihilayeed in Krishma Tanna ay doonaysay wiilka muddada badan ay jacaylka la jiraysay ay la aqal gasho balse isaga uu ku dhowreeyey? Maxaase ka leedahay jacaylkooda waqti xaadirkan burburay? Qeybaha hoose ee komitiga janaalka haddaad ku cusubtaa horseed Fali Media, subscribe saar si warbixin aad u xiiso badan ay kuu soo gaaraan.